محيدين shir jaraa'id oo xalay warfidyeennada u qabtay jenaraal cabdiweli jaamac xuseen gorod taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ku shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay ciidankii shalay hubka gudaha ula galay xarunta golaha shacabka Soomaaliya oo uu ka qabsoomi waayay kulankii labada ajando lagu ballamiyay xildhibaanada golaha shacabka oo 14 bishii Maarso ku kala jabay mooshin laga gudbiyay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Asmaan Jawaari cabdiweli jaamac xuseen gorod waxa uu intaas raaciyay in ciidan kale oo looga shakisan yahay in ay hub gudaha la galeen baaritaano ay ku soconayaan iyagana la soo qaban doono sida uu sheegay waxaan muxuu ahaa go'aansanay inaan ciidankii meesha galay oo amardiidada sameeyay inaan soo qabanno oo aan ka soo kaxayno meelihii iyo barihii ay joogeen ciidankaasi hadda intiisii badneyd gacanteena ku jirtaa kuwa kalena weli waa ay maqan yihiin waana muxuu ahaa laga daba tegaya waana la keenaya waxa kaloo macquul ah inay jiraan ciidamo kale oo maleeshiyaad aan ka mid ahayn ciidamada qalabka sida ka mid ahayn oo laga yaabo inay ku gabadeen ayadana waa ogaanaynaa wararka waxaan helnay inay ku jiraan waa ogaanaynaa waa baaraynaa ayagana waa soo qabanaynaa haddii ilaahay yidhaahdo marka hadda arrintu si nabad ay ku dhammaatay xasilooni baa jirta wax dhibaataa jira ma jiraan saasaan rabnaa inaan dadku ay u ogaadaan wax allaale iyo wixii ayagu damca ama isku daya inay ka boodaan ama ay ka tilaabsadaan shuruucda dalka tilaabo fiican baa laga qaadayaa oo munaasib ku ah oo qof waliba iyo gruub walba waxay istaahilaan sida maanta taas dhacday oo kale annaga oo ka fiirsanayna inaanaan khalkhal gelin xasiloonida dalka